بسم الله الرحمن الرحيم ارضي ما انت واحد مش كنت يدور اين شابتر كينو قد بي مادة هسيرك اي فصل كافراد ان اينو بلاونا شابتر كينو واحد ونقرية و افريكان هستوري سنس 1960 و تاريخ لأفريكا وحي كدن بي يوكو سنغال بقوليو ليهدنك اما سيقو شابتر كينو واحد وقال يا بوست جنجي برنس افريكان كي مركاين مدح بنعاني لقاتين وهي كدن بيه أيوب حالي فصل كيسا تحادو حينوكا كسوها نشناليزم أفريكا أفريكان كيوم جبتا كيلو نشناليزم أفريكا وحينوكا سوها ليو تمدي أفريكا وإنتو بدن سند كيلو ني سند كي أفريكا أبدا يارف أفريكا إن إنتين سكيستين إنتو دبغا ملاحبنا حريدا عقاتين بكا وحينوكا سوها وكوشو جي نينتين سكيستين أفريكان كي وملاحبنا حريدا عقات إمي كلاك يسوا حينوكا دون أفريكان كا ملاحبنا نيدي كدب حال كل سنة بركات سجود شابتر كين ولا وقت عباد مو قيب سمين تونا قيب كهال ليسا دي بعتوين كجود يبشوين كأمور تمر أفريقيا كبا إلا كل ما ذهبنا إن خديم يسوع خل قيب تلوات وكهال ليسا نستيوش نسك تديوك أفريقيا كإليه أمور رضا عالم أمور رضا بشوين كأفريقيا كإسا بس سيد أورجانيزيشن أفريقيا يونيون ك ي أفريقيا يونيون ك لبلا ومت كستو سدو كيمي حقامت كيسة استراتيجية رقاب بسميت كيسة يسوع خلاه شغوين كوم ميت كست عباقة بتو أيون كهال دونا بل حد ضاع عشر كين ومانتا أو قيبت وجوه الرئيس واحد كهال ليسا و common challenge و لبعتوين كجود faced by Africans وطمدي أفريقان كهال شوين كي أفريقان كهابا أي لكل من سينيس دي بارنس أو بورس دي بارنس مدح بناني دكت كاسو جود لبعتوين كاب شوين كأفريقان كهال لكل من waxa loo qaybiyaa saddex qaybood oo social challenge waa dhibaato bulsheed oo bulshooyinka afrikaanka ay la kulmeen economical kuwa dhaqaale political iyo kuwa siyaas marka koowaad ee korona kuwa dhibaatooyin bulsheedka wadamada afrikaanka iyo bulshooyinka afrikaanka la soo dirsay madax banaanid kadib ilaa ay imikana intooda badan ay haystaan waxaan kow ka oo ku horeyn karnaa wild spirit illiteracy level among the local peoples wa in heerka wax akhris la'aanta ee bulshooyinka afrikaanka haysta ee ay soo saaray waliba sigaar wadamada afrika ee sub-sahara sahara ka hooseeya waa kuwa ugu sii badan tahay ee mararka qaar la yaabo in meelaha qaar wadamada qaar ay gaareen 50% ama 40% ba ay ku dhadhawiyeen marka dhibaato weyn oo bulshooyinka afrikaanka haysta waa wa in heerka wax akhris la'aanta iyo wax qoris la'aanta inay aad ugu badan tahay laba sidoo kale poor house waa in soo kale heerka guryaha ku jiraan ama guryaha ee bulshooyinka afrikaanka ku leeyihiin waa in aad ugu hooseeyaan oo saahan oo kale marka la eegayo islaamiska ama xaafadaha isku raranka caalamka ugu waaweyn meelaha ku yaalan waa afrika oo salaamid waxa uu ku yaalaa kiwera oo kamid islaamiska ama shukran taxafada iskurantay ugu waaweyn wuxuu ku yaalaa nairobi oo kenya kalena wuxuu ku yaalaa sidoo kale south africa marka afrika waa inay mar walba ku yihiin guryaha ay haystaan iyo soo guryaha ay ku yiriin ama isu farxad haddii guryaha haystaan heerarka guryahaasi qofku uu ku noolaan karo ama uu ugu noolaan ama soo kale aadad marka buur housing waa guryihii oo aad u liitay sanitation facility way soo kale aad ugu yihiin adeegyada daryeelka especially among city dwellers waliba si gaar ah waxa poor housing-ka iyo daryeel tuna aan haysan dadka afrikaanka ee ku nool magaalooyinka among city dwellers dadka ku nool magaalooyinka sidoo kale dhibaato kale oo bulsho oo afrikaanka haysta waxay noqonaysaa mass unemployment waa shaqo la'aan baahs due to high population sidoo kale keenaysa shaqo la'aanta baahsan waa waayna taayeen bulshada kuritaankeedu aad u sar oo si guud Afrika waxa lagu sheegaa maari waa qaaradaha muqaarada ugu kuritaanka badan ee xadiga dhalashada marka la eegayo soo halka kale aad ugu badan tahay bulshadeedu wax lagu qasay in 70% in ku dhaw dhalinyaro yihiin marka taas waa ta keenaysa in deeyo kuritaanka farax badan leh ee bulshada Afrikaanka mar walba baadhis dhisitay ay laba laab noqonayso waa ta keenaysa in shaqo la'aantii ay kursi qaado waayo waxaan jirin markii hore qorshe
shaqaal loogu sameynayo ugu doonida afrikaanka maadaama dhaqaalahooda yaryi inta badan qorshe ma sameeyan bulshada koritaankeeda iyo dhaqaalaheeda isu mishabaya marka mass unemployment haddii aan dib ugu noqono waa shaqaal caan baahs sababtuna ay tahay population density-gu aada u sii kordhay bulshada afrikaanka waa arkoy waa bulshooyinka afrikaanka good example somaliland oo kale waa in ku dhow 1970 ama 60 marka hooyata dadka somaliland la isku abdiraa caan afrikaanka kale macna waa inagana mid marka shaqa la-aantaas iyadoo waa dhibaato waxayna keenaysaa su ahaan oo kale ambi darro oo kale keenta mararka qaar sidoo kale inadequate social amenities adeegyadii bulshada waa in sidoo kale aynahays oo si guud xitaa iyada population high populationka kordhaya ayada laftirkeeda sabab ay u noqonayaan oo marka bulshadii ay labalaab noqoto muddo yaroo 10 sano gudaheeda waxay keenaysaa in adeegyadii bulshada ay wada gaari waayaan hadday waxbarashad tahay su-aalahan oo kale hadday caafimaad tahay wixii oo dhanba macna in ay yaraadaan sidoo kale dhibaato kaloo haysta waa high incidence of AIDS and related disease cudurka AIDS-ka la yidhaahdo oo meelaha ugu badan afrika uu yahay waliba si gaara afrikada saharaha ka hooseeya uu aada ugu badan yahay xitaa laga sii dhexlo dhibaato dhaqaale waayo inta badan dadku aafiyo waxaweye cudurdii shaqaale ee shaqayn lahayda dhalinyartaa ku aafiya marka afrika waa iyaduna waa dhibaato kale bulshada ka taagan frequent hunger and food shortage waa cunto yaraan iyo sidoo kale gaajooyin soo noqota oo meelaha inta badan macaluusha u badan ama gaajada laga shee waa afrika iyadoo weliba kheyraadka ugu badanna soo kaleay marka waxyaabaha inta badan keena waxaa kamid abaarihii oo kalaa kale ama draftiskii oo kale waxaa keena sidoo kale wars and civil wars dagaalada sokeeyo oo kale waa waxyaabaha ka qeyb qaata sidoo kale waxyaabaha ugu muhiimsan ee ka qeyb qaata waa climate change cimilada isbedeleysa waata keenaysa sidoo kale dee in abaarihii iyo wixii kale ay soo noqnoqdaan waliba si gaara meelaha inta badan ka taagantay macaluushaas ama gaajadaas waa isa afrika koo ka ah oo meelaha inta badan quudinta ku tiirsan aaday WFP tahay ama si guudbadahaydii wax bixinay waa dadyooga afrikaanka markaa saameyn kaloo soo kale bulshooyinka afrikaanka ay haysta ama dhibaato kale haysta waa inadequate medical health facility oo ay adeegyo caafimaad oo ku filan in bulshooyinka afrikaanka haysa oo si guud afrika waa meelaha adeegyada caafimaadka wadamada yaro afrikaana laga reebo intooda ugu badan wadamada afrika ma haystaan adeegyo caafimaad oo muwaadiniintii si isku mida u wada gaara ama aqoon dar ha keento ama dhaqaale dar ha keento marka waa saameyn waa dhibaato kale oo bulshooyinka afrikaanka haysta iyadoo ah marka haddii aan intaa ka gana imaano saameyn bulsheed ama dhibaatooyinka bulsheed ee afrika haysta oo aynu u nimaadno economic challenge dhibaatooyinka dhaqaale afrika haysta afrika marka dhaqaalaheeda laga hadlo ani waa waxaa la sheegaa markaa 1960 madax banaanida la qaatay in wadamadii afrikaanka ee madax banaanida qaatay iyo wadamadii iyaguna asianiska ama aasiyaanka iyaguna waqtiyada waqti ku dhow madax banaanida qaatay in kuwa afrikaanka ay ka marka la eegayo beer capital income dhaqaalaha qofka soo gala intadayoga afrikaanka ay kama sarreen tusaale ahaan congo oo kale iyo south korea oo kale suroda wadanka congo la odhanayo maana dakhliga qofka ama wadanka uu haysta uu ka dhaqaale isku midun bay ahay waqtigii 1960 maantana dad bay sidoo kale wayn arki karaena farka u dhexeeya south korea iyo sidoo kale congo haddaynu sidoo kale gacan ama sidoo kale eegno wadanka la yidhaha isagana singapore oo kale ama malaysia oo kale ayneo waqtiyadii 1960 marka la joogo iyagana dee gaanaaba ka wax soo saar ama ka dhaqaale sareysay laakiinse inta ugu badan waxyaabaha afrika keenay dhaqaale xumada ku ke waa kow macnii waa hanaanka maamul wadamada afrikaanka u taliya iyo sidoo kale dhibaatooyinka ay ku hayaan wadamada gudihiisu oo si guud afrikaanku markaa madax banaanida ay qaateen waxaa la sheegaa ama waxay tahay waxaqiiqo in gumeysi waxay qaatay madax banaani keliya ah calaamo bay qaatay laakiinse wadamadii afrikaankaaba waxaa si dadban u gumeysanayay wadamadii ay hore u gumeysan jiray marka waa mid ka mida waxyaabaha keenaya afrikaanku in economic crisis dhibaatooyin dhaqaale in markastaba ay ku jiraan haddaba haddii aan eegno dhibaatooyinka dhaqaale wadamada afrikaanka haysta waxaa kow ka ah kow lag or undeveloped industry waa inay ku yaryihiin warshaduhu ama horumar fiicanba ayna gaarin oo si guud wadamada afrikaanka warshadaha haysta waxaa lagu sheegaa primary industry
waa warshadaha soo saara un macdanta ama qodo un ama lagu qodo ama sidoo kale waxyaabaha kale khidadka luuso. Laakiin kuwii processing ku sameynayay ee qalab la isticmaalo ama wax laga faa'iidaysto ka dhigayay ma haystaan Afrika. Tusaale ahaan oo kale Afrika kookaa ugu badan baa laga saaraan. Marka kookaa la sheegayo in ku dhow 90% ayaa Afrika kookaha soo saarta. Haddana dakhliga kasoo gala waa 200% dakhliga kasoo gala waa 200%. Marka maxaa keenayay waxayna haysan dee qalabkii ama warshadii lagu farsamayn lahaa idiotan lagu iibgeyn lahaa. Shirkadaha kookaa inta badan farsameeya waa shirko wastaran galbeed ku heliyay. Marka waa ta keenaysaa in 200% khayraadkii Afrika. Laakiin waayo waxa laga qaaday iyo raw material laga qaaday. Raw material kuna qiimo badan inta badan kuma fadhiya. Marka Afrika waxa ku yar waa inaa hilaag waraan development bas warshadihii baa ku yar ama uu horumar fiican ba aan gaadhin. Sidoo kale in aan dhigoweyn infrastructure kaabayaashii dhaqaalaha oo Afrika ka jiray. Maxaa ka mid ah kaabayaasha dhaqaale ee Afrika ka jira sida bangiyada iyo kale, caymiska iyo kale. Waa good example caymisku meelaha ugu hooseeya Afrika ka. Good example Soomaalidu oo kaaday inuu soo qaadano. Wax caymis la yiraahdo ma jiro, kuma jiro. Waa halka caymiska inoogu jira tolnimada wax la yiraahdo kale. Oo qofku dee tolkii uu caymiska ka jira marka qaleeyo haddii wax dhibaato ku timaado iyaga wax ka bixiya oo taageera. Transport gaadiidkii oo kale oo Afrika transport fiican kama jiro. Waxyaabaha ka hortaagna waxa ka mid ah dhulka oo kale ama dadku waayo dhulka Afrika inta badan wuxuu u gudayay ama Afrika go'eliyay dhul deed soo ahaan kale buuraliyo badan. Marka in dee highways la sameeyo ama railways la sameeyo malaha. Haddii in yar ay jirtana waa intii Europeans ay u sameeyeen communication networks shabakadihii isgaarsiinta aad u liita. Wan Afrika si fiican uga hana qaad. Marka intaasina waa waxyaabaha dhaqaalaha. Hormarkiisa qaybta ugu muhiimsan ka qaadanaya haday bangiyada tahay, caymiska tahay, gaadiidka isgaarsiinta tahay, waa waxyaabaha dhaqaalaha doorka ugu muhiimsan ka qaata. Qodob kale oo dhibaato kale oo Afrikaanka haysata waxay noqonaysaa waa unequal distribution of economic resources. Waa in khayraadka si isku siman Afrika ayna ugu filiqsanayn. Oo salaam meelaha qaar rich ay yihiin oo khayraad ay yihiin badan ay leeyihiin meelaha qaarna soo kala dee MTB ay ka mareeyihiin. Waa taa xitaa keenta marar qaar khilaafaadka bulshooyinka Afrikaanka u dhex. Oo su'aal ahaan oo kale Congo crisis 1960-1964 or 1965 oo kale. Waxyaabaha keenay waxaa ka mid ah dee khayraadkii gobolkii Tangalooniga laga u lahaa. Ayaa keenay in fulgelin wadamada galbeedku ay ku sameeyeen. Iyaga leftarkooduba ay socialist movement dhaqaaq ay doonayaan inay ka madax banaan waxa ka qaataan kooko intiidii kala keen. Marka khayraadkii oo aan Afrika si isku mid ah ugu gobolyada ku qaybsaneyn. Offer the burdens of former colonial masters for economic aid. Waa in soo kale offer the burdens waa inay aad ugu tirsan yihiin wadamadii Afrikaanka. Former colonial masters gumaystayaashii hore u gumaysanayay for economic aid oo taakuleen dhaqaale ay ugu tirsan yihiin kuwii wadamadii Faransiiska ee West Africa, galbeedka Afrika degana Faransiiska wali ku tirsan yihiin, kuwii Ingiriiska ku gumaysanayay the same iyaguna sidoo kale. Marka taakuleynta dhaqaale inta badan ka yaa economic aid ka yaa waa ta keenta musuqmaasuqa corruption keenta. Waa ta keenta sidoo kale inaan wadanka horumar dhaqaale aanu keenin laakiinse waxa spoon feeding wax malgacaad ugu quusiyo inay noqdo deeqdaas inay sugaan. Dhibaato kale oo Afrikaanka haysata waa high levels of debt, waa deyn aad u sarreysa oo wadamada Afrikaanka wadan aan deyn lagu lahayn ma jiro. Waa isu guud xitaa waa haya ilmo kastoo Afrikaana waxa oo dhan ku dhasha. Waxaa jirta lacag deyn oo wadamada Yurubiyaan isku ku leeyihin ama shaqsi kastoo Afrikaana marka la qiimeeyo lacag qolaal doolar ayaa si shaqsiyaba loogu yeesha. Taasina ma aha maani waa takee waxgay ka timaada waa tadii dowlada Afrikaanku ama IMF ay kasoo qaataan ama World Bank ay kasoo qaataan ama wadamada kale deeqda bixiya ay kasoo qaataan. Marka ta galbeedka laga yimaado imika Afrika meelaha kale diinta laga leeyo waxaa ka mid ah China oo kale. Waa meelaha ugu wadamada ugu badan ee diinta badan ugu leeyo waxaa ka mid ah wadanka annaga ay nagu xigeen Djibouti oo kale. Waa wadamada ugu badan ee China ay diinta ku leeyihiin. Marka diintaas maxay keentaa? Waxay keentaa cadaadis iyo horumar la'aan bay keentaa.
amada marka qaarna waxay keenta madax banaani siyaasada ee wadanka aanu helin ayay keenta marka high level of debt waa diin aad u sarreysa wadamada afrikaanka ee lagu leeyahay waa dhibaato kale iyaduna haysta wadamada afrikaanka marka hadii aynu u gudubno sidoo kale political challenge carqaladaha ama dhibaatooyinka siyaasiga ee wadamada afrikaanka haysta waxaa jira wadamada afrikaanku macnaheedu waxay galeen neocolonialism gumeysi wajci cusuba ama gumeysi casriga way galeen wadamada afrikaanka macnihii markii madax banaanida qaatay wadamo sovereign states wadamo madax banaan boqolkiiba boqol maa laakiinse wadamadii hore u gumeysan jiray ingiriis iyo faransiisku ayuunbaa still gumeysi kaleoo casriga u sameysa oo si gaara tusaale ahaan oo kale waxaan usoo qaadan karnaa gumeysiga casriga un wadamadii faransiisku gumeysan jiray waxa u samaystay urur laydhaa francophone oo kulminaya wadamadii faransiiskii gumeysan jiray iyo wadamadii west africa ama africa guud ahaan ee u gumeysan jiray even xitaa wadamada francophone wadamada faransiisku gumeysan jiray waxay leeyihiin lacagta ay isticmaalaan c f a waa laydhaa faransiiska inta badan usoo daabaca oo even xitaa marka laga yimaado xitaa wadamada africa ee faransiisku gumeysan jiray in badan oo kamid a waxaa lacag ayuu ka qaada cashuura lacag taasoo noqonaysa ama la dhaa conversation debt lacag taasoo noqonaysa in ay noqonayso waxyaabihii waqtigii uu gumeysanayey uu dhisa haddii intay iskuulo oo kale hadday tahay wadooyin oo kale dekada oo kale haddii u dhisa macnihi lacagtii kaga baxda ayuu still faransiisku wadamadii u gumeysan jiray ka qaata lacagta ay isticmaalaan faransiisku french west africa wadamadaasina c f a barea faransiiska usoo daawaca marka faransiiska laga yimaado ingiriiska laftirkiisu macnii waxa la jira orer la dhaa commonwealth ama barwaaqo soon kara wuxuu kulmaya waa ingiriiskii iyo wadamadii gumeysan jiray meesha ama afrikaan ha noqdaan ama meelo kale baa ku yaalaan marka waxay ku qasbiyiin in ruu materialkiina isaga ay ka ibiyeen isagoona waxyaaba soo process garayo uu kasoo ka iibiyo kuqasbiyiin marka waa gumeysiga marka institutionska afrikaanka ama hay-adaha loo sameysta abarada afrikaanka loo sameysta waxaa loo samaystuu si ayna madax banaani buuxda ayna u helin marka waxa wadamada afrikaanka madax banaanida 1960 ay heleen intooda ugu badan waa madax banaani calan keliya inay qaateen laakiinse ayna helin free sovereignty madax banaani buuxda oo dhamaystir bal haddaba saameynaha siyaasiga ee bulshooyinka afrika ama dhibaatooyinka siyaasadeed ee bulshooyinkii afrikaanka haysta madax banaanida kadib maxay noqonayaan kow waxaa ka ah political instability waa deganaansho la-aan siyaasadeed ama xasilooni la-aan siyaasadeed oo dhiyo cobditaid aan civil waris dagaalo sokeeya iyo afgembiyo degdega ama afgembiyoba waa in afrika ay ka dhaceen oo inta badan afrika waxaa marka 90s laga soo qaaday ilaa 90s-kiiba la soo gaaraya waddan afrikaano mar ama laba jeer aanu afgembi ka dhacin uu yariyey ama soo kale ma jiraba marka afrikaanku waxay la kulmay madax banaanida kadib xasilooni darro siyaasadeed oo xasilooni darradaasi maxay ka imaysay afgembiyo dekadiis ahaa iyo sidoo kale dagaalo sokeeyo bi ama qodobka labaad sidoo kale maxay noqonaysaa waa existence of heterogeneous ethnic groups waa inay afrika ay ka jiraan dadyo u kala duwan heterogeneous waa dad ethnically kala duwan dhaqan ahaan kala duwan waa inay afrika ka jiraan wadamadii afrikaanka ahaa ee madax banaanida qaatay waxay ahaa ka koobnaayeen wadamada qaar baa laga yaabay inay ka koobnaayeen ama wadadegayeenba 40 ama 20 qowmiyadba oo kale af oo kale dhaqan oo kale jiim laga qaar marka in dad yo heterogeneous wadamadii afrikaanka madax banaan qaadeen ay kulminayeen waa ta keenaysay in afgembi ay ka dhacaan waa ta keenaysay afrikaanku tribalism ama qabyaalada oo kale ay ku dhaqmaan corruption ama suwaasuba inay ka dhaqmaan marka dadyo waa kala duwan ee layidhi wadan baa isku jira madax banaanidi qaatay waxay keentay civil wars madax banaanida kadib in awooddii wadanka la isu qabso se nigeria wadankaa ka dhacday oo kale ama isugu wadamada afrika intooda badanba ka taagan waxay keentay waa in dadyogii afrikaanka ee madax banaanida qaatay ay ka koobnaayeen qoomiyado kala duwan oo yurubiyaanis gumeysan iyo xadkii macmalka ay sameeyay isu keeneen marka maxay keentay in integration ama statehood in wadan la sameysto ay adkaato existence waa jiritaanka of heterogeneous ethnic groups ay ka jireen afrika dadyo kale qoomiyada make nation integration difficult waxaa meeshii ay aada ugu adkaatay in wadan
midaysan la sameeyo ayaa aada u adkaatay. Qodob kale oo keenay maxay noqonaysaa ama dhibaato kaloo afrikaanka haysata ilaa imikana soo kala haysata waa frequent border dispute, waa muran xadiid soo noqnoqda result oo ka dhalinayay ama sababteedaba ay lahayd colonial demarcation of border, xadka yurubiyaanisku afrikaanka ay u sameeyeen oo ahaatee mid artificial, mid macmala oo waxay keenaysay inta qoomiyadihii la kala qayso oo tusaale ahaan oo kale masaydii oo kale kenya tanzania u qabsan oo kale soomaaliduna soo kaba inagii soo sheegnay in dhowr waxay u kala qaybsan. Marka dad iyadoo aan la eegin dadku se isu facayaan in xalisi after 1960 madax banaanida markay afrikaanku qaateen maxay sababtay in wadamadii afrikaanka border dispute muran dhinaca xadka oo markakii dambena army conflicts khilaafyo hubaysan ama dagaalaba isu bedelay in afrikaanka ciso afrikaanka inay dhex mar. Waana mid ka mid a meelaha amni darada afrika ama wadamada dunida saddexaad ay uga timaado. Marka qodob dhibaato kale bulshooyinka afrikaanka soo kala haystaa increasing refugee influx, qulqulka qaxoontiga ah ee faraha badan to other countries causing instability ee waddan afrikaana intay ka tagaan waddan kaloo afrikaana u kala gudbiya colaaduhuna ay sababaan qaxoontiga waa mid ka mid a meelaha instability ay ka tagaan. Good example ama tusaale waxay noo ah soomaaliya tusaale ahaan colaada ama dagaalka sokeeya soomaaliya kaxay kenya galay, kenya waxay ka abuureen instability ba in badan oo ay waxay keentaa in dee qoyooyinka dhibaatada ka wada sheebtay ka mid tahay inay kusii dhex dhuntaan, deetana kenya dhibaato inay ka abuuraan. Marka increasing refugee influx, qulqulka qaxoontiga faraha badan inta other countries ee wadan afrikaana inta ka tiran waddan kale afrikaana geliya kawsig maxay sababa instability deganaansha la-aan. Qodobka isaguna ma waa maxay waxa uu noqonaya waa internal power strike, waa tartan awoodii loo gelayo oo wadamada afrikaan gudahooda ka jira of ambitious politics oo ay kala yimaadaan siyaasiyiin ciro weyn oo afrikaane. Waa mid ka mida saameyntaas oo si guud wadamada afrikaanka dhibaatooyinka ugu haysa inta badan waa dhibaato ay abuureen ambitious politician ama of ambitious politician siyaasiyiin ciro weyn oo afrika tagaanta inta ugu badan sanadihi dictatorships xukunku ku adag baa ka taagna oo qaarkood afartameeye sano ay hortageen sida mucaamal qadaafi oo kale ama wabtu seeko seeko oo 1965 marka laga soo qaado ilaa 98 congo ama DRC wadankii loo niyotaliyay. Marka dhibaatooyinka waxay sababaan marka siyaasigaas cerka weyn ee doonaya in awooddii waddanka oo dhan in muddo badan u hayso waxay keenaysataa in dad iyago kale ay kula tartamaan dagaal sokeyna olga kale oo stiidkii soo kale u galaafto mararka qaar. Qodob kale ama dhibaato kale wadamada afrikaanka haystay waa ideological difference, waa kala duwanaansho mabdi'eed resulting from cold war oo dagaalkii soo qabowaa ka yimaysa oo wadamadii afrikaanka waxay ku kala duwanaayeen waqtiyada dagaalka oo mabaadiidii ay qaateen. Inkastoo in ka mida afrikaanku ay ahaayeen non alignment policy, kuwa qaatay siyaasadii non alignmentiga la odhan jiray dhexdhexaadnimada hayd, inkastoo in badan oo ka mid ay qaateen, haddana qaarkood waxayaan pro-western ama pro-capitalistiba maraykankii la baxa, halka kuwo kalena ay ahaayeen pro-communisti ama pro-eastern, kuwa reer barigii ama wadamadii isbidiga soofiyeed shuuciyadda ku hoggaan ahaa ay la baxay. Marka waa tekeenaysa in khilaafaad ama dagaalaba afrika ay ka dhacaan. Good example waxa inuu ahaa tusaalahaan dagaalkii 77 ee soomaaliya etoobiya ka dhexeeyey oo kale, waa mid ka mid a waxyaabihii keeniyey waxaa ka mid ahaa dagaalkii qaboobaa lug kulahaa ama khilaafaadkii dagaalkii qaboobaa ayaa sababka. Marka dhibaato kaloo siyaasadu afrika ka taagneyd maxay noqonaysaa waa ideological difference, waa kala duwanaansho mabdi'eed resulting from cold war oo dagaalkii qaboobaa ka imanayso wadiyoogii afrikaanka qaarna bro western ay noqdeen ama bro capitalist ay noqdeen, kuwa kalena bro eastern ama bro communist ay noqdeen, waxay keenaysaa in iyaga laftirkooda ay isku dhacaan oo dagaalo ay dhacaan ama colaadba adliista ay timaado. Marka maanta casharkan insha allah intaasuu inoogu joogi doonaa, halkaas waxaynu ka sii wadi doonaa insha allah.